بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باقينا نوحو كسعودا أرنتي ما أنت كرد عضي مقالة الله سعانود قبل كالصول لبعطة دي أي صوابين ضدكي كوبرك لبعطة دي كرد عضي ضدكي كوبرك عي مقالة الله سعانود تاني يمركي معمول كالصومال لان أي مطقة ناسمعيين دقالك iyo dagaalka weerarka lagu soo qaaday magaalada muddo bil iyo xogaa hada laga joogo dadkii barakacay ee maxan ku dhahday tuulooyinka deriska iyo magaalooyinka gobolada kala Soomaaliya gudaheeda iyo ilaa iyo baadiyaha ku barakacay ee dhibaatooyin fara badan ba runtii soo gaaray marka baaqayn wuxuu ku aadan yahay wuxuu ku socdaa ko dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay magaranka gobolka Sool ee maatada iyo caruurta ah ee iyagoo awl horoba dhibaatooyin fara badan ay haysteen hadeerna qaxa iyo dilka iyo maxan ku dhahday barakacinta loogu daray in loo gurmado مادام ay dad Soomaaliyeed yihiin iyaguna ay matalaan qodobkaasi waa kaas dawladda federaalka ku socda baaq labaad waxaan u diranaa hay'adaha caalamiga ah ee kuwa international ka iyo kuwa local ka labadaba iyo xataa kuwa gobolka laftiisa ka shaqeeya ee mataqaana maxalliga inay iyaguna dadkaas u gurmadaan oo magaranka daawo iyo raashin iyo biyo iyo hoy iyo hu intaba ay ka aradan yihiin maanta magaalooyinka banaanada yaalaan waxa la soo sheegay hadda dad mataqaana danyar oo meelo cidla abaadiya ah baliyo magaalooyinka hareeraheeda meelaha qaar koodna kanaaco iyo waxa ka jira mataqaana iyo saxa xuma fara badan iyo dhibaato ku rafaasana ku dhibaatayse marka dadkaas inay iyaguna gurmad la gaaraan oo ay u dhagan nuglaadaan baaqiyada iyo baahiyaha ka soo yeeraya dadka. Arrinta saddexaad waxay ku socotaa dadka qurba joogta ee ka soo jeeda gobolladaas. Meeshii doonan baa ka joogan dunida dadkaas iyaguna inay mataqaana gargaar mataqaana la gaaraan oo ay hadii la ka dhigo ay maartay isu xilqaamaan oo hadii la ka dhigo ay sida waliba ugu dhaqsaha badan leh. مادام دي عدك لو حدو مقنعاني تشيرين تكالي ضدك الصومالي دا قبل لذا كالي الصومالي تشوغة عدك استاله هدين نقضان وغويغة هدين نقضان كونفورتة هدين نقضان باريغابا ضدك الصومالي دا مركة دباتات كود عضو ويسو قرمدان وين اسقرقاران وحاد اوغيدين فتا هذه كاد عيمتغانا شابيالوين كبيرغي دويد waxaad garanaysaan sida loogu gurmado dabkii qabsaday magaalada Hargeysa ee suuqii weynaa ee mataqaana ee waheen waxaad garanaysaan abaarihii waxaad garanaysaan wax ka soo dhacay Soomaalida isu gurmata marka maadaama oo aynu isu gurman jirnay oo dadka Soomaaliyeed markasta oo qolo dhibaato ay gaadho ay mataqaana isu gurmadaan dadka in loo gurmado baan ku baaqanaa oo loo dhiga nuglaado oo aan dhigaha laga fureysanin ma garanayo anuu dadkaasi dad iyo kale Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin oo ma taqaana maalin walba de loo gurmado dadka ku dhaawacmay dagaaladii maanta ka dhacay ee magaalada Laascaanood iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin daawooyin iyo wixii wadanka gudihiisa wax laga qaban karo waa laftigooda in la qaado oo banaanada iyo isbitaalada caalamka la geeyo wadanka dabadiisa dawladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas u soo dirto diyaarado iyo daawooyin iyo magaranka dhaqaatiir u gargaara maadaama dad Soomaaliyeed yihiin iyaguna ay matalaan hadii arrinkaas dawladdu ka gaabiso ama sidii hadaba dhici jirtay ay dhagax ka fureystaan waxay noqonaysaa dawladdu dawlad Soomaaliyeed noqon mayso waxay noqonaysaa dawlad deenki marba marka jooga ku adeegto ku shaqeysto oo wuxuu isagu markaa u doonayo u ka sameeyo marka baaqayn intaas ku aadan yahay
آدي آد بان وقحونا هاي دواعي تذكر على جبلك يمددتك الشعب كهجري يهدين نقدام مدعى وعمي يمد انتي يمحن كورة هذا يمد بركة انتبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.